شلي او بشو هاي شان اوغس يلا واحد كدور يقول هي فلنتا اي كدور انا لا بدي يقول ابا انك ادور انا لا بدي يقول ابا انك ادور انا وحال ما انت شركه الاداريه هاي قول يا شي اي ندور انا كي ود مي يا كي هربا الى انه تاجر مقيو ميسان بلبا الى انه ود تاجلو او بحنو او توصلو إلى أن يقرب تاجرنا هاي وحاولنا أن هاي وأنو إذا قرب تاجرنا هاي أنا قاعد ندور أنا أنا قاعد صبر بارنا أنا ذا إذا الصو صار هاي أنا قاعد كل سورة ذا يدي يدين دي وحاولنا هدنا يدين إذا لا برب تاجرنا هاي هدنا هاي عقاشي إس إس سي خاتمه إلى أن سلكي قرب تاجرنا هي اللي هو بس لكي قرب تاجرنا هل كي أن هو شكوى دينا إلى أن هو دينا وأنو يدين دي بني مصير كي ومدى إذا كان يدين دي بني ويدي كوغر هيشيني وحان رجينينا إن آد سفي عن يسيل آي تابي غصو بحسان وحان وغيسينينا ووشيغينا دادكا تشعل من لماذا الصوماليا هدي تهي ما مرقوب اللي دادا هدي تهي الدولة فدرالكا مصير كي اسي سي خاتومو وحوق عانتا وغوشيرا ما مرقا لدورتي إلا ودورتي هالكا لدورتي الشلة يقول دم يقول دي فلنت هاي لو دورتي مسير كي اس اس اي خاتم وقعنت بحقوق شراء قد داس يقول شراء الله صور دورتي وعن عصر ان الا رشق ايو ان اللي سقرب تاقو ان ان عدك لي او ساكا اس اس اي خاتم وان هاي قد كال صور دورتي يقولها دحا يقولها فلنت اه عدك لي او مسير كو ده هاي ساعاني شرين تالادي يا مسير كي يا ايه يا مستقبل كي ان اس سي خاتمه وهاي غعنته او جيرتا او الهي غعنته غليا انا غورا ان او دورانا ان غولهاس فلنتا يا غولها دخما او جيرتا ان ايغا لالا شقينيا ايغا ايا لالا شقينيا ددك ما لا هدلنا مدنمدا سوماليا جعل انا ددك ان جعلين مدنمدا اي كغو اي يلو واغو سن لا هدلمن لو وحن جعلها امه سوماليات يا قرن سوماليات يا مدنبا سوماليات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه ونستعين على امر دين ودين نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ما بعد رمى وحصلام يا خيارتا انقلها سقوت تمد بعض الصحافه يا عقاشه يا عيد مضى حوقه عيد مضى نبت قليده رمى وحصلام يا سلامة اسلامك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام بعد هذا الحمد لله إلهي بأنه مهدنا الله يقول ساقي نعمة الإسلام نعمة الإيمان الله سينا مهدنا الحمد لله وحان كلاب مهدنا ما ملكي أي نصوى أساسني بيش كو دي أغس وقدون كي أي ندوراني قولها شرع الدسينجة كي قدن بيان أي ندوراني شاليتو أو أخ بيش أي هايتشان قوليه فلنتا قدميه قود أمام الحوينيه با يقعين كيسي آدي آد بنبو قادين اياه وانا سودو وين اياه إلهنا محكبر اياه حلقا اللو دي بين إلهي فوضا ايوه ساس بان إلهي قبر اياه وحان كلو او قدر اياه برشادة SSC خاتمه ما هم عنه إن ما ملك الله دورتي حوية أن ملك الله دورته حوية حاشا أن إن يعني وحوية هلكي لغرغا غاغية وحال دون يا هلك كينا كوباد يلا بعد حوية إن عدو غايس إن دول فريا اسكك عنه وضلك كسرنا وكذا ما يسترنا أن مركا مال داري مال غابمبا وحان هلك كو هدو كون غنيا مركا برشاد waxaan kula talinayaa inaynu isu taagno halkankaas hadafkeena guud iyo ujeedada in halkan isugu nimina waxa weeyaan hambalyo bogaadin aynu u diro hoggaanka cusub ee maamulka khaatumo khaatumo SSC وشانتي بيشا اي هايد مركي او ريسي او
golihii wakiilada ama golihii dhexe aan idhaahdo qaab dhismeedkiisa la aasaasay shalay iyo toona aynu aasaasnay oo dhammaystiray qaab dhismeedkii guud ee khaatima SSC. aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, mahadna Ilaahay baa iskale. Waana hambalyeynaynaa maamulkaas, waa soo dhoweynaynaa lugaheennaynu ku taagnay iyo gacmaheennaynu isugu geynay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii taabagala ee dhammaystira inta inoo dhiman. Dhammaanba inta inoo dhiman, dhammaanba shuruucdii, arrimihii, adeegyadii bulshada, law and order-kii, dhammaystirka howlaha inoo dhiman oo dhan inay dhammaystiraan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhesha caalamka iyo Soomaali meel ay joogtabana waxaan dareensiinaynaa gobollada tan SSC muddo dheer oo muddo dowlad lahaa iyo muddo la burbursanaaba inaanay wax horumara iyo wax nidaama oo dowladnimo leedahay si toosa ma raba uga hirgelin, iyagoo ahaa kuwii usoo halgamay ummadnimada Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed oo maaragtay 100 sano ka hor halgankii dheeraa ee daraawiishta soo galay. Haddana ilaa iyo taariikhda aynu ama dowlad ahayn ama ka dambeysay, haddii hay'ado caawinayeen wax iyo haddii dowlad aynu ahayn oo dowladduba jirtayna, laamigaa dhex mara laascaanood bay wax ka aragtay maaragtay la odhan karo waa khayraad dowladeed. Sida awgeed war Soomaaliya dhug gaar ah loo yeesho gobollada tan, iyadoo aan rajaynayo inay noqoto gobollada tani kuwa ay martiyaan 18 gobol ee Soomaaliya. Qaar baaba sii yaacayo meel uga sii socdee, Ilaahay ha soo hadeeyey kuwa sii socdee. Iyagana waa u ducaynaynaa Ilaahay Soomaalinimada inuu ku soo hadeeyo oo mar un ay soo noqdaan. Maanta inaga cadow inagu ah golaha cusub ee la doortay waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay khayrka idin waafajiyo, talada tiyada sanna Allah idin waafajiyo. Waxa inoo dhimanna dhammaystirkeeda si baraarugsan oo diyaar garowle oo ay u horeyso inaynu iska fujinno waxa ina dul yaalla ee xoogaaga ah ee godka yare doofaar godkaa ku jira ee gooja cadde aan Ilaahay uga baryanno. Yaanu idinku baraarujinaynaa midnimo aad ballan qaadeen Nabiyullaahi sallallaahu calayhi wasallam. Waxaan mahadinayaa marka hore awalan Ilaahay baan mahadinaynaa inoo suurto geliyey madal sarafeedan ay isugu timi cuqaasha gobollada SSC Khaatumo. Ilaahay saan u mahad celinaynaa. Waxaanu halkan maanta ka bogaadinaynaa ama uga hambalyeynaynaa ama uga ducaynaynaa maamulka iyaga cusub ee Khaatumo, SSC Khaatumo. Waanu halkan uga hambalyeynaynaa, uga ducaynaynaa, ka taageeraynaa ay ugu horeyso hoggaanka Cabdulqaadir Axmed oo Cali ku xogeenkiisa guddoomiyaha iyo golaha baarlamaanka dhammaan waanu taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Waxa Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa gobollada SSC dal iyo dabad intana dhegaysanaysa iyo intana maqlaysaba waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Ilaahay maamulka aynu dhisanayna Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo kuwiina anfaca Allah inooga dhigo, inana kuwii taageere la shaqeeya Allah inaga dhigo. Waxaan leenahay guul baanu leenahay. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waynu taageersannahay, waynala shaqeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay casa wajala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ku sugan jiidaha furimaha dagaalka ee geesiyaasha ama gabadayaasha ee gobollada SSC Khaatumo. Waxaan leenahay guusha iyo gobonimada Allah ina hantasiiyo. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay saraakiisha ciidamada qalabka sida ducaya bogaadin iyo hambalyeyn hawada idin soo mareen anagoo ku hadlayna afka cuqaasha gobollada SSC. Waan idin ognahay, waana idin bogaadinaynaa hadalka. Waxaan leeyahay ciidamada jiidaha ku sugan ee dhaxanta iyo qoraxda u jooga halganka iyo himilada dalkan iyo dadkan, insha allahu hadafkeenana waynu gaari doonaa. Taa waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida qolyaha booliiska ee amniga magaalada ku hawlan, iyagana waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Idinkana waa idin hambalyeynaynaa. Halka waxaan kaga gudayaa ciidamada
waxaan u soo gudbayaa hawshii aynu muddooyinkan ku jirnay waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasho gobolada SSC Khatumo maamulkii la doortay ee magaaladan lagu dhisay oo ugu horeeyo maamulka guddoomiyaha golaha fulinta Master Firdii Cabdulqaadir Axmed oo Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo golihii sharci dejinta ka horeeyay waxaan leenahay Allaah idin guuleeya ku soo dhawaada hawl weyn baa idiin taala maslaxa runtii waa dareemaysaan ilaa gaatama shaqada idiin taala waa garan kartaan idin fari mayno waxaan rajaynaynaa inaad tuuta xirataan in la dhigo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii kaloo hawla waxaan rabaa inaan qodob United Nations qaramada midoobay cid kastoo qusayso arrimahan ka jira waddanka iyo xadgudubka banaadantinimo inaan hawada u marino wixii sool ka dhacay inaan cidna inaysan ka qarsoonayn Allaah raxmaankaana wuu og yahay cid kastana way arkaysa waxaan hawada u marinaynaa qaramada midoobay halka wixii dambiyada dagaal ka dhacay ay u jeedeen inay sida adduunka dambiyada dagaal ka dhaca loo xukumo ay u xukumaan udhiga cabka ina biixi wuxuu halka ka geystay la eego oo xuquuqda iyo dhibaatada halka ka dhacday aan idaa laga qarsan labaad walaalaha hiil harti annagoo ku hadlayna afka cuqaasha gobolada SSC Khatumo waxaan u jeedinaynaa bayaan dheer oo aan uga mahadcelinayno halganka iyo hawsha himilada dheer ee in badan nala soo wadeen waxaan u leenahay walaalayaal waanu idiin ognahay waanu idiin hambalyeynaynaa waanu idiin bogaadinaynaa Allaah idin guuleeyo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa walaal waa kii waxa weeye aabaha iyo hooyada dhaleen inta aynu iskuul ahayn ama inta aanu idiin qaban lahayn baad qabateen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guusheeyo gobonimadeena wada hantisiiyo waxba ma kala lihin isku mid baynu nahay annana waan ogaan doonaa waxa aad gasheen madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dan iyo ku-xigeenkiisa mudane Axmed Cilm Cismaan Karaash waxaanu leenahay mowqifka cadaa ee aad ka dhiibateen dareenka dadkan waanu idin ognahay Allaah idin guuleeyo in walbana wuxuu geystay miiska ay u saaran tahay Soomaalidu waxay ku maamadaa cayaar waa gelin dambe wali arintii way socotaa waxaan leenahay insha Allahu Ta'ala waxa aynu u dareernahay waa xaqinkoo la mariyo dhammaantiin waxaan leeyahay Allaah ina guuleeyo meel ay joogaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u malaynayaa waa maalintii koowaad ee cuqaashu isu timaado cuqaashu hawshan haatan lagu guuleystay iyagaa aasaasay guddida iyagaa qoray ismada iyagaa wargeliyey ismada iyagaa soo yartay maalintii hawsha saddex iyo soddonkan guddida aynu u dhiibnay inaga hawsha xoogaa waa ka yar baydhnay isimada iyo bay ku ekaay saddex iyo soddonkii Ilaahay baa mahadle meel wanaagsan bay soo dhigay meel fiican bay dhigeen haddaynu ku cuqaal ahaanahay waxaan u malaynayaa wax badan baynu rahaa warbidoorkeenni waa bannaan yahay maanta mar haddaynu maamul dooranay maamulka inaga la xisaabtamana inaga aan la shaqaynana marka hore waa u hambalyeynanaa maamulku aynu dooranay guddoonkii hore iyo kii shaqada doortay labada uu hambalyeynanaa waxaan soo dhawaada hambalyo waxaan ku sii darayaa hiil walaal oo ina barbar taagan waan mar inaga tegin iyo maamulka Puntland waa gacanteena midig hiil harti hawarkina wax kale inay yihiin dadka qaar baa meelaha markay joogaan waxay yiraahdaan siyaabo kale wuxuu dhigaa walaaladeen weeye waa gacanteenni midig waana meesha keliya ee maanta halka aynu ku soo gaarnay weeye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana mahadnaq madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo baarlamaankaba aad bay u mahadcelinayaa iyo shacabkaba waa mahadcelinayaa mahadda labaad waxa iska leh dadkii jamaahiirta ahaa ee soo shaqeeyay ee waxaan soo kiciyey ee halka ayna soo gaarsiiyey wixii dhintay waa dhinteen wixii nool wixii dhintay Allah u naxariisto wixii dhaawacmana Allah caafiyo wixii noolaana waa mahadcelinayna wacyiga maanta aynu maranno in badan waxaan u malaynayaa waxaynu maranay meel aan dee laysku aamini karin maanta meel filan u taagannahay